deegaano iyo degmooyin ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa 24 saac ugu dambeeyay waxa ka dhacay roob mahiigaan ah oo ay ku dirsadeen dadka iyo dunyada ee ku nool deegaanadaasi. deegaanada roobka ay ka deen ayaa waxa qayb ka gobolka Banaadir, gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. waxaa si la tilmaamaya dadka ku soo hayaamay deegaano ka tirsan duleedka magaalada Muqdisho ee saameynta ay ku yeesheen abaaraha baahsan ee ku dhuftay deegaanada Soomaalida in saameyn ballaaran roobkaasi ay ku yeesheen. dadkan oo deegaansanayay guryo ka samaysan cooshado iyo baco ayaa waxa ay yihiin kuwa saameynta roobka uu ku yeeshay ay ka muuqato. halay gurigu 9 saac biyo soo galay roobka 8 saac bilaawday ilaa ay waa ku bariyo da'ay guriga hada ay ugu soo xirmi albaabki bariskaaga furahay halaas la dhimo qot wiil oo guriga ku jiraan banaanka alaabta soo baxsadeen oo qayli iyo soo bixiyeen raashinka iyo wixii guriga noo yaal dhanbiya mutaqada soowaas waa bari koobshay hada ma adan hay hada alaabadaada dibadda taalaan alaabada dibadda taal dadka kala soo baxsan teed gurigayga ku jirto kumud biyaan ka baa abad ma soo ana nafteeda halis ku soo baasaday in roobabkii xalay rafaadka ay nagu rideen aqalkeeni waa baabay maxay ahayd dharkeeni banaanka u yaala mid la guntanay malaha shumacii sidana inaga noqdeen rafaad intana nooga tuuran waad arkaysan waxaad noo qaban kartaa noo qabto. xasan Kaahiye, Somali News Muqdisho.